hoggaanka xaqiiqulinsaanka xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed suud iyo maanta warisi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga star waxa uu eedeymo u soo jeediyey golaha deegaanka ee degmada burco kuwaasi uu ku eedeeyey inay dayaceen hawshii loo idmaday sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay golaha deegaanka ee degmada burco ku milmeen siyaasadda xisbiga xaakimka kulmiye waxaana hadalladiisii ka mid ahaa ka warhaynaa golihii deegaanka ee gobolka degmada burco in ay dayacad fara badan ku sameeyeen degmadii waxaan ka warhaynaa xiridhigtii weyneyd ee magaalada oo inta deegaanku yidhi waan rareynaa haddana ay xaafado dhan ay isu bedeshay xiridhiig oo laga yaabo haddaan imikasta ugu dhaqsaha badan leh aan wax looga qaban in ay ka dilaacaan xanuuno xunxun oo kuwii dhowaan ka dilaacay gobolka qaar ka daran waxaa kale inu ka warhaynaa dee in deegaanku uu hawshoodii aada iyo aada u gabay madaxdii gobolka togdheer siiba maayarkii uu dibadaha iska damaashaaday wadanada carabta iyadoo intaa ay raacdo in dee ay jirto hanti fara badan iyo dhul fara badan oo dan guud ahaa oo la lunsaday iyo dhul fara badan oo ka mid yahay garoonkii kubadda cagta iyo garoomo kale ay magaaladu leedahay oo dayacaadu fara badan uu ka jiro waxaasoo dhan ay ahayd in dowladda hoose dee ay wax ka qabato iyagunbaa isku mashquulsan oo leh anna dhul baan qaatay adna dhul qaado qorsho noocaasa bay wadaan waxaan leeyahay waa nasiib darro haysataa deegaanka burco waxaanan u sheegayaa dee in ay sidan si dhaanta isugu dhaamaan waxaa kale inu ka warhaynaa dee xisbiga wadani wuxuu samaystay barnaamij aada iyo aada u qiimo badan xisbiyada kale dee barnaamijkaasunbay kolba qodob soo qaadanayaan ay leeyihin muxuu qabanayaa wadani muxuu samaynayaa waxaanu ka warhaynay musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan ciro in uu ballan qaaday in ciidamada dhammaantood guryo u dhisi doono run ahaantii waa arrin ay aada iyo aada ula yaabtay bulshada reer somalilan laakiin xisbiga kulmiye berigii la yidhi waddada waxaa la dhisayaa ceergaabo ilaa burco aada baa loola yaabanaa intaaya in wax ka badanna run ahaantii xisbigu u taagan yahay xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay xisbi xaakimka ee xukuumadda waxaan leeyahay dee ha ku mashquulina buuggan barnaamij siyaasadeedkan xisbiga wadaniye dee la kaalaya barnaamij siyaasadeed ay leedihiin kolba bej barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadan ha naqdiyine dee la kaalaya barnaamij siyaasadeed aa ummadda usoo bandhigaysaan waxa qabanaysaan aa usoo bandhigaysaan ayaan leeyahay waxyaabo fara badan iyo dacayad fara badan ayaa xisbiga kulmiye beryahan waday ay ka mid tahay waxaa isku dhacay hogaamiyey xisbiga iyo musharaxii madaxweyne cabdiraxmaan waxaan leeyahay waa arrinka wax lay wax ka jiraa ma jiraan waa brobagandha iyo been aa abuurateen weeye kuwa isku dhacsan ee madaxa iskula duuban barasaabadii ay waxaan leeyahay maahiradii ay dhex wareegayaan meesha la yidhaahdo ololaha ay daba socdaan waa xisbiga kulmiye yaasir cabdulaahi kaalin telefishinka caalamiga star magaalada burco